وعن صاحبيال kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta dhashay qodobada warkayaga caawaad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Soomaaliya oo markii uu horeysay heshay kursiga golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika madaxweyne Deni oo maanta kulan la qaatay saraakiisha howlgalka caalamiskaad oo khudbad u jeediyay iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo si adag uga hadlay maxaa ka socda koonfur galbeed maxay yihiin isbedelada siyaasadeed ee xooggan ee hadda ka taagan xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Washington iyo Tehran oo wali cirka isku sii shareertay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku qaadan doonaa caawa warkeena hadduu abweyne ogolaado kuna soo dhawaada aan ku bilaabay Soomaaliya ayaa gaartay guul taariikhi ah oo diblomaasiyadeed taariikhda kadib markii ay ugu horeysay oo la wareegtay kursiga golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2003 talabadan muhiimka ah ayaa sare u qaaday doorka iyo muuqaalka Soomaaliya ee arrimaha amniga iyo siyaasadda geeska Afrika munaasabada lagu muujinayo guushan ayaa waxa calanka Soomaaliya ka taagay xarunta golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ee Soomaaliya oo fadhiya Itoobiya iyo midowga Afrika Cabdullaahi Warfa taasoo astaan u noqotay Soomaaliya inay si rasmi ah uga mid noqotay go'aan gaarayaasha ugu sareeya ee nabadda iyo amniga Afrika muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista golahan waa in Soomaaliya ay noqonayso qaar ka mid ah wadamada sida gaarka ah go'aanada uga gaaraya qaraarada loo soo saaro qaaradda midowga Afrika Soomaaliya hadda waxa ay ka qayb qaadan kartaa go'aanada muhiimka ah ee khuseeya colaadaha nabadeynta iyo xasilinta dalalka Afrika kalsooni caalami ah tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka soo kabanayso duruufta adag ee amniga iyo dawladnimo la'aanta isla markaas ay noqonayso dal lagu kalsoonaan karo fursadda ay ku difaacdo danaheeda Soomaaliya waxay si toos ah u soo bandhigi kartaa arrimaha amniga gudaha gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo taageerada ay u baahan tahay marka ay wadamada qaaradda Afrika ka raadiso waxa ay soo tarayo xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya kuwaas oo la xiriira diyaar garowga doorashooyinka iyo loolanka xilalka sare ee dawladda warka la helay ayaa sheegaya in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kala Xasan Xuseen Maxamed Elay oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka dekedaha ay u tanaazuleen gudoomiyaha hadda golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe si uu isugu sharxo xilka madaxtinimada koonfur galbeed arrintan ayaa loo arkaa mid muujinaysa isku xirnaan siyaasadeed iyo isbaahaysi cusub oo ka dhex abuurmay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka iyada oo la doonayo in la mideeyo musharaxiinta si loo helo codad hogaamin kara go'aanka doorashada dhanka kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa la xaqiijiyay maanta inuu helay kursiga xildhibaan taas oo loo fasiran karo tallaabo muhiim ah oo hordhac u ah xilka sare ee uu doonayo ilo xogaal ayaa tilmaamaya inuu socdo qorshe siyaasadeed oo xooggan kaas oo lagu doonayo in mustaqbalka dhow loogu diyaariyo xilka gudoomiyaha golaha shacabka sidoo kale xogaha qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas ay isku raaceen dhamaystirka xubnaha guddiga iyo dhismaha dawladda taas oo muhiim u ah hannaanka doorashooyinka iyo hubinta in ay u dhacaan si nidaamsan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo la doonayo in lagu mideeyo codadka musharaxiinta ayaa markan muuqanaya haddii uu hirgalo waxay tani sahlaysaa in sida wax loo qorsheynayo ay u dhacaan tartan iyo qorshe fog oo ku saabsan xilalka sare ee dawladda federaalka sida gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka soo dhex muuqan doona howlahan curdanka ah ee hadda ka socda Baydhabo guud ahaan dhaqaaqyadan waxa ay tilmaamayaan marxalado cusub oo siyaasadeed oo wax ka bedel ku sameyn doona hannaanka hadda ay u socdaan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta safar shaqo ku joogay magaalada Qardho ayaa kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha ciidamada dawladda Puntland ee wada howlgalka caalamiskaad kaas oo la sheegay inuu marayo heer gabagaba kulanka oo ah mid muujinaya mahadcelin iyo bogaadin loo jeedinayay ciidamada ayuu madaxweynuhu ku amaanay doorka ay qaateen sugidda amniga iyo howlgallada ay ka fuliyeen deegaanada Puntland waxaana uu dhanka kala xusay waxa hadda ka socda Soomaaliya inaysan ahayn wax lagu qanci karo waa sida uu warka u dhigay waxa uu sheegay in doorashooyinka hadda aan heshiiska lagu ahayn ee wada dawladda federaalka ee Soomaaliya inaan la aqbali karin laakiin aqbalaadiisa lama dhageysanin oo haatanba waxa durba la isku dubariday inay doorashooyin ka dhacaan koonfur galbeed Soomaaliya wararka soo taray ayaa tilmaamaya inay kordheen xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa aqalka cad iyo dawladda Iran
kadib hadallo la sheegay inay ka soo yeereen dhinacyada Mareykanka oo ku saabsan fursad kama dambaysa oo wadahadal lagu gaari karo heshiis ah. wararka qaar ayaa sheegaya in aqalka cad uu wargelinayo dhinaca Iran inay haysato waqti kooban oo ku eg fiidnimada Washington si ay uga haysato fursad lagu gaarayo heshiis diblomaasiyadeed. si kasta ha ahaatee arrintan weli si rasmi ah looma xaqiijin dhammaan dhinacyada. dhanka kale dowladda Iran ayaa la sheegay inay soo bandhigtay dhowr qodob oo ay u aragto inay yihiin shuruudaha ay rabto in lagu wajaho xiisadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Mareykanka uu ka baxo bariga dhexe, in la bixiyo dhaqaale lagu sheegay in uu ku baxay khilaafka iyo dagaalada, in si dhab ah loo tixgeliyo arrimaha barnaamijyada nukliyeerka Iran iyo qodobo kale oo la xiriira amniga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee waddankaasi. ilo xogaal ayaa sheegay in ilaa hadda uusan jirin jawaab rasmi ah oo ka soo baxday Mareykanka, taasoo sii kordhinaysa xiisadda iyo su'aalo laga qabo halka ay xaaladdu ku dambayn doonto. xiisadda cusub waxa ay muujinaysaa in wadahadallada diblomaasiyadeed ee mar kale jiraan xaalad culus, in labada dhinacba ay ku kala aragti duwanaadaan shuruudahan soo socda, iyadoo oo la sheegay inaysan macquul noqon doonin in lagu heshiiyo arrintan. inkastoo aan weli si sax ah loo hubin wararka rasmiga ah ee ka soo baxay, haddana xaaladda ayaa mid si dhow loo eegaya maadaama ay saameyn ku yeelan karto amniga iyo siyaasadda caalamka haddii aysan dhinac u dhicin. guud ahaan waa naga intaa saaxiib la warka habeenimo ee warbaahinta Dhasheeg.